نور أيه ومجلسة وصدحني ها عمر حسن عبدي وحاكم ده فنانسي وعصنا لو جنت على فنك الصومالي ذا هو بلدي وابري إلو يقيني هو يدا فنكا طبعا يا قري صندى يكون يستقال بقولي يا فرتمات كي أيه كل شيء مجال ذا عدن كدي بدوري يكون تمات كي أيه قوي سكودو سيدا هو ويش شيء وقت ولا وحيوس وريج إنك مجال ده الرجيسة الله نحرست عمر حسن نور أيه سقو ويل بربارة أيه أذيك يورير تبوتيها ووك هي مجال ذا تبوتي halkaasi oo waxbarashadiisii ku qaatay kulkii dambe kaga biiray ciidamada Faransiiska ee waqtigaas gacanta ku hayay dalka Djibouti hadaba horantii sanadihii 60aadkii ayaa la wada xaristo dhamaantood ee Umar iyo rag kale oo askarta Djibouti ka mid ahaa waxay goosteen inay ka baxsadaan ciidankii gumaystaa Faransiiska kuna biiraan ciidamada Soomaalida waxaana ka digeen magaalada Muqdisho halkaasi oo ay kaga biireen ciidamadii xoog loo yaqiinay alaawna xaristay Umar Xasan Cabdi Ruuray sanadkii كوني استقال بقولي أفري لحنكي أيو كمي نقضي كوح فنانينا أو لغا صوده حولي عيدا مدى حوغا أمبا ملتريغا أو لغو تلقى لي إني يريق ليان عيدا مدى ما دام وقتها سيو السعودي دقال عروس أو لحيي صوماليدا إيا بغرطوي دي توبيا كوهدا فنانين تا أيا ألاونا حاليستي سلاوي شاقي عمر وحاهو شودا بغيبكا أحايد أوكالي إني بلشدا أوبان لغان سلامركا سنة العصيان kalinta ay bulshada iyo dawladnimada ugu jiraan ciidamadu iyo waxa lagu talagalay inay dalka iyo dadka u qabtaan fanaaniinta ay ku buhoobeen Umar Ruuray kooxdaasi laga soo xulay ciidamada waxa kamid ahaa Alaahuna haysto dhamaantood bay Ismaan Aadan Hussein Ismaan Askari Miicad Miigane oo Maaleesh Maxamuud Cabdullaahi Sangub Cali Diiri Cali Gaab Faadumo Cali Nakruma Seenu Xaashi Cali Siigaale Baxsan Maxamuud Tukaale iyo kuwa kale oo aan lahaa tan xasuusnayn waxa uu sheegay laawl xalisteen Umar Xasan Ruuray in naalista Ruuray ay ka soo raacday amaba uu kula baxay mid kamida riwaadihii kooxdoodu soo bandhigeen sanadihii 60aadkii oo ku matalayay askari Ruuraya intii uu kooxdaasi ciidanka kamid ahaa waxa isaga iyo abwaankii sameeyayba abaalmarin ku heleen heesta uu ku luuqay Umar Xasan ee waxaan ahay askari amarkii la yidro anigu waan adeecaa ujeedadeedu waa ayaamaha dagaalka taasii oo ahayd heestartan loo galay oo sifaynaysay howlaha ciidamada difaaca goolkii la isku daray kooxdii ciidamada iyo kooxdii qadiimka ah ee idaacadaha horaantii 70aadkii waxa uu walaal xaristay Umar Ruuray ka mid noqday kooxdii ay ku midoobeen fanaaniintii xidigaha amaba hormuudka u ahaa fanka Soomaalida oo la isugu geeyay kooxdii hoblada Waaberi intii uu ku jiray kooxdaasi Waaberina waxa uu ka mid ahaa xubnaha loo xusho inuu hoggaamiyo riwaayadaha codkooda la wada jecel yahay ee aktarka xidiga amba arbaha kan noqon jiray riwaayada sida ay ku tilmaami jireen fanaaniintu intii aan hadaba ka xasuusto riwaayadaha uu xidigaha hoggaaminaya ka soo mid ahaa muddadii uu Umar Xasan Ruuray Allah u naxariistay ku jiray hoblada Waaberi waxaan ka xusi karaa riwaayadii xuud baaliga jacayl oo sangub lahaa wadiyo wacar Ismaan Aadan Xuseen Ismaan Askari dirqimaha jacaylku oo dacar lahaa xuskii jacaylka oo sangub lahaa xoriyo ninkii ha guusado oo sangub lahaa iyo qaar kale oo badan Allah u naxariistay Umar Xasan Ruuray waxa uu ku luuqay muddadii uu ku dhex jiray hawlaha fanka heeso aad u tiro badan kuwo uu kali isagu u qaadayo kuwo gabdho kula lama yihiin ha ugu bataan Qadir Daahir Ciige Harow Faadumo Cali Nakruma Saada Cali Xariido Ismaaciil Duniya Seenab Xaashi Cali Baxsan iyo kuwo kale oo wadan ahba Xasan Ruuray waxa isagoo ka mid ah xubnaha loogu jecel yahay baadi fanka Soomaalida siiba hoboladii Waaberi uguna miisaanka culus Umar kula go'aansaday sanadihii 1948 inuu ku biiro halkankii ururkii dhaqdhaqaaqa xoreynta ee loo yaqiinay SNM halkaasi oo uu kaalintiisa kaga jiray intii uu halkan ku socday waxaan uu kaalin weyn oo muuqata ka soo qaatay kulkii Soomaaliland la soo noqotay madax banaanideeda aasaaskii iyo dhismaha ciidanka iyo hawlaha wacyigelinta nabadda arrimaha bulshada dhiirigelinta ciidanka iyo dubliska fanka alaa uu xaristay Umar Xasan Ruuray qoys ahaan kali kuma ahayn fanka balse waxa kale oo fanaan caan ah walaalkii alaa uu xaristay Cabdiraxmaan Xasan Cabdi oo maraha heesaha uu qaadi jiray aad ku xasuusan kartaan rafiiqaygii oo urmaad ugu riday hay riiqine rugta ila yagleed bal dowey aadaa dadna igu dhow day weydiiyo daraxmadan qabe nafsi lala dirsaa dambe beer male dib u fiirso yaan kugu dambeyn heesta hay gabin hay goynin amba kuma guhaasheen oo idaacadaha ku kaydsan Cabdiraxmaan Xasan oo qaadaya iyo qaar kale badan halka laga yaabo inaad wax badanna ku maqasheen heestaasi Faisal Cumar Mushteeq oo ay saaxiib gaar ahaayeen oo isna qaadaya
الله نحن عمر حسن الغرائي وحاو كوكر يوضي مقالة هرقيسا إنا لله وإنا إليه راجعون قيسة كريم وسيكا وسارة ورفافين تنقل كي وعي قريمة الجمهورية الصومالي لان مدرى السليمان يوسف علي كوري أيا دبال تعسيا ودري إهل كي قرابدي غويسكي يقود همبا بعد فنك الصومالي ده وكب حيا الله نحن عمر حسن الغرائي وحانو كتر ما مي وسيكا وسارة ورفافين تا مدرى كوري إنو أها أضي فنكا كان المغطى كلها إسلام الكاسينا كم إذا ها ذلك اللي وقلت على